kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida aad ka joogtaan ku soo dhowaada channelka YouTube ka aftahan production waa channel aad kala socon karto barnaamijyada soo gudbiya anigu Cabdullaahi Balwaana maxaa cusub qodobada aad ku daawad doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habka uu ula dhaqmayo maamulka SSC qaatumo wax loo soo dul qaada kala ma ah xildhibaanadii baarlamaanka ku matalaya SSC qaatumo ayuu si qaldan ula hadlay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xiriir xagga taleefanka ah la sameeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana hadalladii lagula hadlay wax munaasaba oo SSC quseeya ama maanta ay dhegaysan karta ma ah maxay tahay sababta madaxweynuhu uu SSC sidan ugu galayo iyo sababta ay ugu quusan la'yihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wax kalsooniyaba ka haysan bulshada Soomaaliyeed iyo maamulada dalka ka jira warbixin xiiso leh oo weliba ku taxluqda wada hadalkii dhexmaray Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa haddu Alla ibo xaaji Muuse Suudi Diyaaraxow ayaa ballantii looga baxay Muuse Suudi horey ayuu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax wada shaqayn ah lalahayn muddo laba sano ku dhow hase yeeshee bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay ayaa odaga gurigiisa loogu tagay waxaana lagu yiri waxaan kuu qabanayaa wax alle iyo wixii aan hore kaaga ballan qaaday adeerkay baa tahay xaajiyow waxaan kuu qabtaa xaaji Muuse waa iska afiyey Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu ballamay balen 1 balen 2 balen 3 adigu ilaa iyo 3 qodob oo muhiima oo la yiri war haddaad tan ii qabo weydo tan qabo tan haddaad ii qabo weysana tan ii qabo 3 ballanqaad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaji Muuse kasoo ballanqaaday ka warrama haddii aan waxba laga qaban waxba weliba aan diyaar loo ahayn sawir baa lala galay madaxtooyada la kansalay kaarkii baa laga gubay xaaji Muuse meel cidlaa looga dhaqaaqay hadda iyo qaylo iyo hadda iyo orod xaaji Muuse iyo Xasan Sheekh meeshay kala marayaanna waan idinla wadaagi doonaa dhammaantiin soo dhawaada ku soo dhawaada channelka YouTube ka aftahan production waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigu Cabdullaahi Balwaana si aad ula jaanqaado barnaamijyada fadlan ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka subscribe saaro calaamada kamaralka furo si aad barnaamijyada ula socoto dhammaantiin soo dhawaada aan ku bilaabo maamulka SSC qaatumo kalsooni shacab u haystaa dowladda dhexe uma baahna dowladda dhexe iyada SSC u baahna maanta SSC dowladda dhexe uma baahna laakiin waxaa loo baahan yahay maamulka inuu fahmo dhibaatada Xasan Sheekh uu wado shalana uu waday wax badan buu garaa jaamac Garaad Cali uu ka hadlay xayndaabka iyo hagardaamada Xasan Sheekh laakiin waa lala fahmi waayey dhulbaxantana waa dad dowladnimada aad u jecel oo aad u jecel wax walbana dowladnimada u liqaya Xasan Sheekh siduu ula dhaqmay maamul goboleedkan SSC qaatumo hadduu ula dhaqmi lahaa maamulada kale ee dalka ka jira mar hore qayli lahaayeen laakiin waa dad dulqaad badan oo dowladnimada jecel sheekada waxay noo maraysay xildhibaanadii SSC qaatumo ee ku matalaya federaalka Soomaaliya oo kula la qaatay madaxweynaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula hadlayna waxaan kuugu soo gudbiyay barnaamijkan kii ka horreeyay hadallo wanaagsan oo ku habboon SSC ma ahayn haddana madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye telefoonka kula xiriiray wuxuu kala kulmay Cabdiqaadir Firdhiye Xasan Sheekh maxaa dhex maray ma laga sugayaa marka SSC arrintan wixii ka dambeeya inay go'aan ka qaadato dowladda dhexe ee aan u rabin in maamul goboleed rasmi ah ay SSC noqoto maxaysa tahay sababta ilaa iyo weli SSC-du ay u fahmi leedahay Xasan Sheekh se wax u jiraan Firdhiye iyo Xasan wixii dhex maray ayaan goor lagu gudageli doonaa balse aan ku bilaabo arrinta xaaji Muuse Suudi yaleh xaaji Muuse ballan ayaa lala galay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ballan uu la galay ballantaas waxaa lagu yiri waa ku oofinayaa xilka aad rabtana sheego ila shaqeeya xaaji Muuse mar kale uu aaminay Xasan Sheekh cidda maanta Xasan aaminaysow bal horta indhihiina iyo dhegihiina kala fura Xasan hawiyana ma yaqaan daaroodna ma yaqaan dirna ma yaqaan dadkoo dhan ballanta uga baxaa waana dhaqan uu asaga caadiyan u dhaqan uu leeyahay ninka ugu sukeeya ballantuu ka qaado laba daqiiqo dib uga baxaya xaaji Muuse ballan uga baxaya daniyuu ballan uga baxaya SSC ballan uga baxaa qof uu dhaafaya mare digiliyo malifle ballan uga baxay odagu ballan mare waana calaamadaha munaafaqnimada runta marka laga hadlo qof aan lahayn ballan waa qof aan munaafaq oo aan caadiyan Xasan munaafaq marka la yiraahdo xitaa wallahi wax dambiyaga ma soo gaaray maxaa yeelay wax ballan uu leeyahay ba yaraatay malaha cid uu ballan uga bixin ma jirto siyaasi oda dhaqameed culima uddiin shacab saxafiyiin fanaaniin wallaahi wiilka qaaday heeska lagu ammaano oy la yiraahdo birmada Xasan Sheekh oo ilaahay ugu ogyahay ballamadii oo dhan waa uga baxay xitaa lacagta heeskaas laxanka lagu saaray waa heesta birmada Xasan Sheekh
لحن كلو قصاري إيه فنانك إيه موسيقى دي لعكت لغو بحيلة حتى بلانتا سواجة بحي نيكو ميقان قبيلو يقرون مالها داد ألا يقفكو دانتا كلايا هيوا وقسليا مركز دمان الأبركو كتوغرية حاج موسي بلانو سوغيي سدح درجو أيالا قبلا قادي سدح دي بوالو قبحي بدو قومي مساند وحي أحيد ورقال ماحي يونس أو كرسيقة سنة ترنما حاجو وكفر ليو إسكالي وحويرو حسن شيغو ورقال ماح إيقا فوجي قدوميها قبل كسي وحالا إيشيغي إن بلانتي لو غبحي قف كالان اللومك عابي دونو قدوميها قبل كبنادر دوغا مقدشو حاجي موسنا نبر كالادي مركا حاجي موسى شلي سمعان إيا الشرف أيو كلها داد كيسا لكن مرها ديبا مدحتو يدي لقيه بلان بينا للاقري لو غبحي هاد حاجيكو ميل كستوكا إلا ديسيه شلي وحالا قد عيا حسن شغدرتي سو أيو ميكروفون كالتاقنا محمد أو صابح عانترا نكي وأسو سالي نكا أوغي أيا مانتا ساسو قليل حاجي موسو فرماجة شلي وحالا يد محمد أو صابح عانترا نكا آد فرماجة وغسو ساكتي مدحتو يدا سانكو قليل يكور ألو سهلا مورا وحان رجينيا دادكو إني مانتا كدب وغان دونان وداقان بلان مالي حداد وحكاد عساكرتو كاد عصو بلان هلقلين مر اللي مركو كوي ما دو حرب تكقاضو حل هدو كو مغا عابا يحد اي مغا عاوده قوف كو بلان ميو و بلان اوفيو على عشو تنكسو كسو بحدي لامتاه حاج موسى ايو حسن شيقي وحي كسو كرنو وكوسو كبي دورا مدحوينها اساسي قاتمو عبد غادر فردية ايو حسن شيقا وضح اللي مدحوينها فردية وحي ويرو مدحوين سيو حي وجران سوطان انو كو ميلقار احين هاي سوطين الاخو سلي حيدا قلاه وضع تشي خران كو مجرنين madaxweyne oo maasadtu ku yiri xasan sheekh wuxuu waxan ka fakarayaa inaan ku soo daro ma aha ma la hubaya waa ka fakarayaa ma essasiya u qalanta in laga fakaro ilaah baa idinku dhaariyay waa ka fakarayaa waxa dhici karta inaan soo saaro warqad aan ku casuumayo shirka golaha wada tashi qaranka essasi yu la hadlayaa xasan ma ciyaar uu la hadlayaa marka shirka golaha wada tashi qaranka horaad u soo saartay shan madaxweynada ku sheegtay annagu macruur baynu nahay xasan sheeqow waxaad nagula hadlay samaxaytahay markale waxaan leeyahay ssc qaatumo uma qalantaan intaan kadib inaad xasan sheeqow istaagtaan fadlan uma qalantaan odagan ballan mare wax badan buu idinku ciyaaray fadlan ka tanaasula meeshuu ku qalay puntland idinku u jeeda waqti kale xasan sheeq haddaad isaga luminaysaan maxaan idinku tilmaamaa seen idin yeelaa marka والله حسن شيخ ما أقول أساسي إن إمام لوحاته لن جريتان كينا نعب حسن مرافق جريتان كينو نعبيه إنا تسير جريتان وديديه شلو وحو إذي يري سبورتيه كما قيب قلي سنة إذن كو محابيستي إساق آدم كوريجن دولد صوالي نكي شلو إساس إذن لها ما أنت محو إذي يري وحكا فكرية لغا يابي إنان ورخط سو سارة غورمي محاكا نبن أفرلات سارة كير warqad iyo waba soo qortay madaxweyne haddii aad SSC wajiga ka leedahay goob markaad qoreyso goormay ahayd habeen hore goormay habeen hore haddii aad ka fakaray miyah shalayba fikradda kugu ma jirin marka dastuurka ansixinaysay waad u baahnay SSC boosad ku buuxsanaysay waad ansixisay dastuurka maxaa ka galay waa ka soconay miyah ilaahay in laga baqa fiican war dadkan kalsooni shacab ay haystaan maamulkooda dhiig baa ku daatay dhiigga maamulka ku daatana guusha isaga u dambeynaya حسنو أداه صوحرة يا موياني نعيب SSC ميلكو مجارسيني أنا أردت كو شيئي حسنو أنا أردت كو شيئي أريغا تاجرسن ومد صومالية دا تاجرسن شعبك صومالية دا قرب تاجن نعيب SSC لوقا وحسنو ميلفكو مجارسيني أديغا يا حمزرا نفسي أتكا قشين SSC قاتمو ويدكا صوبحيا أنا أرغنو هل كاي كودم بيسو نعيب كان حسن SSC قاتمو إيو هدي SSC قوان كجارتو إيو هدي سي دبت تاجناتو حسن لا ما نبغى كسو حد يدونا برامج كان بدنا انت ركوكل بدنا نوا بلوار ويدلي ملك استوى جوكتان نبت قريب